وسؤال داويني دلك يا إسكالي النبضاتوني عن ضايع النظامك دولة لماذا تعرفها بديو ذهبا تنشرها أمي كني دقنانتا وقلين بالي دقنانتا وقلين بالي ذهبا دنشرها أمي كانوا دقنانتا وقلين بالي دقنانتا وقلين بالي Colonnello Abdillahi Abdi Farah. Prend la parole le directeur général de la police djiboutienne, colonel Abdillahi. قبيلة توبر صدح بلوضة أو صعد الرجال الصوماليات أنا كتاب قلني أنا كنا كتاب قلني في عيد الهان يوم توبريال توبرهان حفلة النوع عاسية هذا جر مركز سكوني معناه واحد من فرحات يرى يوم درين أنواع قطوعة نرى صدق بلوغ وصوّد النورين وصوّد قبل كبيس نيس دليل صدق بلوغ ألقى يسفر جوبني أبين يرى وهدي تلاوان إيسا
رالله هذا وحال يتلم يا وزيرنا وحاسب مودي هنا ندي إن أكون بلا من مودي رالله هذا وزير اللوبي إن دليرتها سوا صدق بدل كان قوضنا لين هاي نرى رمضان جبني وحيد وانا يطلع يتوبر باسين كرنينا إنتي كرانك عن مالنا هنا هذا سايت ما في بوقتك يكون قني غيره أنا كرا نوع يعني كالدراسة كالدرانة إلى إنك رجال إنه إن سكر بدنا ونأكسن أنا بعمل بدنا وياي سكان تسوق Là, je n'ai pas à formuler ou lire un discours préparé, mais je souhaite exprimer ce que je ressens et qui correspond honnêtement à ce que je pense, qui traduit également qui nous sommes et ce que nous voulons. Je dirais ces jeunes, vous êtes des jeunes appelés à servir sous vos drapeaux, votre pays et votre peuple. La Somalie connaît des difficultés, mais il n'y a que vous qui pouvez sortir de votre pays, de votre peuple, ces difficultés. J'espère et je souhaite que l'exemple que nous avons voulu vous donner, vous montrer, durant votre séjour parmi nous, vous allez l'utiliser à bon escient et que vous allez faire de même pour protéger les biens et les personnes dans votre pays. Il n'y a rien de plus cher que la vie. Si on peut la protéger, je crois que d'ici et au-delà, on ne peut que gagner. Je vous souhaite beaucoup de courage lors de nos différentes discussions. Vous m'avez promis que vous allez œuvrer pour la paix, pour le bien-être de votre pays. J'espère que cette promesse, vous allez la réaliser une fois retourné chez vous. kalgo kama dhigno waxay ka dhigan tahay inagoo ku noqonaya waajibkiinni oo ah dalkiinni iyo dadkiinnaba inaad daafacdiin inaad kala dagalantiin balaayada ku habsatay inta halka ila joogteenna mar alla markaan kulanno in wada sheekaysanno waxaad ii ballan qaadi jirteen ina markaan noqotiin waajibkiinna aad gudan doontiin ka soo bixi doontiin annaguna sidii wixii wanaagsanaan tusnay aad ka cibaro qaadanaysiin sidaa lagu dhaqmi doontiin waxaan fili inaad noqotiin ku ilaahay la qabto ku guulaysta wixii waajib ogaar ka soo baxa wasalaamu calaykum بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وفبنها وزير هذا دولة جيبوتي تليها عيلة جيبوتي تليها حوق جيبوتي تليها غينكا عيدمada كربييرغا تليانيغا دنجرياشا iyo marti sharafta kale ka soo qayb gashay munaasabada xafladda xiritaanka tababarkan iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo saxaafadda waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan si gaar ah u mahadcelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti iyo taliyihiisa ciidanka booliiska iyo shacabka reer Jabuuti. Specialmente ringraziamo il presidente di Djibouti, Ismail Omar Gelle. runtii taliyaha ciidanka booliiska Jabuuti wuxuu taajid badan u galiyay in ciidankeena uu tababar fiican qaato inuu talana la garab istaago inuu hiil iyo hooba la garab taago ciidanka booliiska Soomaaliyeed markaas si aan la iloobi karin
ayuu maaragtay dadaal badan u geliyey in ciidankeena maanta uu soo kabmo waa u mahad celinaynaa cabdullaahi cabdi misaakala aan leenahay shacbiga reer jabuutina waxaan leenahay abaalkiin ilaaha gudi karo dowladda talyaaniga oo dhaqaalo ku bixisay in ciidankeena la tababaro iyo qalabayntiisana ayagana u mahad celinaynaa ciidanka maanta meeshan tababarka loogu xiraayo waxaan leeyahay waxaa lidin geliyey waqti waxaa lidin geliyey dhaqaale waxaana loo siinayana waxaa waaye in xasiloonida iyo kala dambeynta dalkeena la soo celiyey dowladda jabuuti waxa ayna siisay tababar keliya ma aha waxay noo daadiyeen dhiiggooda waxay ka qayb qaateen sidii soomaaliya looga nabadgeli lahaa argagixisada ka dagaalamaysa dalkeena gudihiisa waxaan leenahay walaalo jiraatiin waxaan leenahay waa maasantihiin annagana waxaan maanta dhaannaa shalay sidaan haynay ciidanka booliiska soomaaliyeed iyo dowladnimadeenna labadaba waxay maanta ka fiican yihiin sidaan shalay haynay waxaan rajaynaynaa kuwii tababarkaas ka faa'iidaystaan aad noqotaan dalkeenna shaqo badanaa taalla tababarkaa ka barateen meeshaan iyo kartidiin inaad isku biirisaan isbeddel weyne aad la timaadaan dafcaddan waa dafcad ka tababar duwan dafcadii hore oo meeshaan ku tababartay waxay qaateen tababarro ka duwan kuwii hore marka waxaan rajaynaa inaad waxaa soo bandhigi doontaan annagana waxaan nahay wanaag inaad idinku hogaaminaa ballan qaadinaa dowladda iyo cadaalad adinkana aqoontiina dalkiina ugu shaqaysaan idinka rajaynaynaa waxaan si gaar ugu mahad celin rabaa taliyaha akadeemiyada iyo macallimiinta akadeemiyadan oo waqti kurul iyo soo jeed iyo daal iyo rafaad ugu sabray in ciidanka booliiska soomaaliyeed meeshaan ay ka soo saaraan ciidan tayo leh oo dalkooda wax ku tari karo ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin waxaan u mahad celinaa dowladda talyaaniga iyo ciidanka karbiyeriga oo badan nooga soo tallaabay si ay ciidankeenna wax u baraan oo dhaqaale ku bixiyey iyo macallimiintii meeshaan tababar ka bixisay waxaan leenahay waa mahadsantihiin waxaan rajaynayaa khayr iyo horumar ciidanka booliiska soomaaliyeedna tababarkii ay qaateen kuwii dalkooda uga faa'iideeyaan ugu rajaynaya ahaa doonaan annagana waxaan ballan qaadayna inaan wanaaggaas iyo abaalkaas gudi doono hadduu ilaah yidhaaho wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu al capo delle forze armate, al generale Zaccaria, al nostro amico comandante della polizia somala, il generale Mukhtar, ma soprattutto al generale Abdullahi. Senza il suo impegno oggi questo non sarebbe potuto essere presente, non sarebbe potuto accadere. L'offerta formativa di questa edizione della Miadit, l'8ª, a testimonianza dell'efficacia e della lungimiranza del progetto addestrativo che l'Arma ha intrapreso nel 2013, ha riguardato settori che riteniamo i capisaldi di una polizia che possa davvero essere in grado di affrontare le minacce emergenti, quali la tutela dei diritti umani fondamentali, presupposto ineludibile di ogni azione della pubblica autorità, le tecniche di intervento, di indagine, di ordine e sicurezza pubblica e di polizia basiche, che forniscono all'operatore gli strumenti per espletare con successo il servizio quotidiano. Le capacità di nicchia, quali le indagini scientifiche, il contrasto al crimine organizzato, al terrorismo, ai reati connessi al patrimonio ambientale e culturale, che completano il quadro delle competenze e assicurano unità ed efficacia all'azione di polizia, garantendo quella poliedricità che caratterizza anche l'impegno dell'Arma dei Carabinieri in patria. L'importanza che l'Arma annette a questa esperienza e della considerazione che ha per il lavoro di questi uomini. Voglio aggiungere di questi magnifici uomini, ho visto i loro sguardi prima passando in rassegna, siete stati bravissimi, traspare nei vostri occhi la volontà di futuro, il desiderio di stabilità, continuate a lavorare così e a impegnarvi per il vostro paese, bravi. Dicevo, il lavoro di questi uomini, di queste donne che continuano a onorare ogni giorno sul campo gli alamari che indossano e che rappresentano, dopo 5 anni dalla prima edizione della Miadit, un paradigma di successo che abbiamo inteso esportare anche in altri scenari di impiego. Azione con la massima soddisfazione vostra e nostra. Ai frequentatori dei corsi che oggi ricevono il certificato che attesta il superamento del ciclo addestrativo, esprimo dunque il mio più vivo compiacimento
per l'impegno profuso e per i risultati conseguiti, e ai gentili ospiti presenti il più sentito ringraziamento per l'accoglienza riservataci e per la considerazione che ci avete espresso. Grazie. Constable Paiso Mohamed Hassan. Congratulazioni. Constable Adan Khalid Mahmoud Elmi. شريعة ظلمك فدوري لها وفديالي دوداقي وحكردون الكتبت رسولي لبعثني وديلالي لبعثني وديلالي شريعة ظلمك كدوري لها وفديالي دوداقي وحكردون الكتبت رسولي لبعثني وديلالي لبعثني وديلالي يا غوثو ردوك أفلحانو تابع تعليم تاريخ دركاتي يا بيرك يا ولو شلاتو نقالها تركي ليالي نقلا تركي ليالي عندك يا بونتو ردوك أفلحانو تابع تعليم تاريخ دركاتي يا بيرك يا ولو شلاتو نقالها تركي ليالي نقلا تركي ليالي يا عدكاني غيرتها وديقا هذه يا ما ترى إيمانك صديقاني L'équipe d'intervention. Pendant que les premiers encerclent au bâtiment objectif, afin d'empêcher la fuite du sujet, le team d'intervention procède à la préparation pour rapprocher. Mentre un operatore provvede a prestare il primo soccorso, il resto del team procede alla bonifica dell'edificio e all'arresto del soggetto. Pendant le début d'extraction, un membre de l'équipe est blessé. Et tandis qu'un opérateur doit lui porter le premier secours, le reste du team avance pour sécuriser le bâtiment
et procéder à l'arrestation du terroriste. دنجرها أمي كانوا لقناتا وقولين بالي Il team provvederà all'azione sia del ferito che del soggetto arrestato. L'équipe veillera à l'évacuation du blessé et de l'arrêter sur les Gli atteggiatori del terrorista allerta altri affiliati per contrastare l'arresto. Interviene quindi l'aliquota di ordine pubblico per gestire la folla. un complice du terroriste prévient L'operatore Firefighting provvede allo spegnimento dell'incendio e rientra nella formazione. L'opérateur Firefighting procède à l'extension du... Pendant que le collecteur avance, de nouveau, les manifestants commencent à relancer des objectifs et des pierres vers le collecteur. Les opérateurs donc s'engagent à se mettre Les autorités sont invitées à un toast
Merci. Sono invitati al rinfresco. بس بلغ صاحي نوتك إنك نوت لك يحب بلغ هذا ومبحن إنك نوت نقطين بلغ مغلى مركان نقولنا بني آدم قطن في المي انتيو شريعة يوين حواء كدوري يا في ديالي صداقي وحكرضو الكتكتا رسولي جمع سنين ودينالي جمع سنين ودينالي bishaan waxaan isku baxnay safar ah dalka Djibouti aniga iyo sareeyaal iyo saraakiil kale oo 6 ah safarkan ujeedadiisu waxay ahayd tababar ciidanka booliiska uga furnaa meesha dugsi akademiyada booliiska ee Djibouti ciidankaas waxay ahaayeen ciidan maamulada laga keenay sidii horey loo sameeyay jiray وعيدا لو تبراي inay shaqaha ka hortagaan iyo la dagaalanka argagixisada qaar qayb kamid ah ayaga loo tababaray tababarkii meesha uu gabagabaan aadmiyaan tababarka xiritaankiisa aan tagno runtii waxaan la kulmay ciidan ka tababar fiican kuwii hore waxay ahaayeen ciidan sida warbixinta ay ka dhiibeen macallimiintii Talyaaniga ahayd iyo macallimiintii Djiboutiyaanka ahayd ee gacanta ku haysay warbixinta ay ciidankaas naga siiyeen waxay ahayd warbixin aan caadi ahayn oo runtii wax badan ka duwan kuwii hore sida ay ahaa jireen sababtoo ah waxay ku kordhay ciidan loo diyaarina loo tababaray la dagaalanka argagixisada waxyaabaha ay hadda barteenna waa ka duwan yihiin waxyaabihii kuwii hore ay baran jireen ayaga oo diyaarsanaantooda iyo maskaxdooda iyo jirkooda sida maaragtay oo u qaatay waxbarashadana ay ka duwanaayeen akhlaaqdooda kuwii horena ammaan gaar ah ka soo qoreen safarkan ujeedadiisa taas ay tababarka waa la soo xiray ujeedada ciidanka loo tababaray waxay ahayd iyada oo tilmaamaha madaxda qaranka lagu dhaqaaqa shaqo walba ay talaabo walba la qaadaa waxay ahayd tilmaantii madaxweynaha jamhuuriyadda oo ahayd in ciidanka tababarkooda kor loo qaado in ciidan tayo leh oo amniga dadka xasili kara dalkeena ammaankiisa in la tababaro iyada oo taas laga duulaa waxaa la dardar geliyay tababarada hore u socday oo la kordhiyo lagu daray kuwa la dagaalanka argagixisada ah ciidankaasna tababarka waa loo soo xiray waa dafcadda 8aad balse dafcaddan 8aad waxaa ku biiray waxbarashadooda la dagaalanka argagixisada lagu kordhiyay dafcadda 9aadna waxay xaroon doontaa hadduu ilaahay yidhaaho 10ka bisha labaad sanadkan 10ka Febraayo oo sanadka hadda aan ku jirno ayaa dafcadda labaadna waxaa loo qaadi doonaa dalka Djibouti halkaas ayagana ay tababar kale ku soo qaadan doonaan oo sida tan ka duwan oo ka kordhisan xoogaa ayagana waa dafcadda 9aad midaasna tababarkaas saas ku soo dhamaaday ciidanka waxaa hore loogu diyaariyay hubkii ay isticmaali lahaayeen waxaa loo diyaariyay meesha ay degi lahaayeen waxaa loo diyaariyay gaadiidkii ay ku shaqayn lahaayeen waxay imaan doonaan hadduu ilaahay yidhaaho berrito oo 28 bisha tahay waxaa imaanaa ciidankaas qaybta ugu horreysay qaybta ugu dambana waxay imaan doonaan maalinka ku xiga oo 29 bisha ah 1da bishana waxaa la xaray doonaa dafcaddi kale safarka annaga aan u baxnay ujeedadiisa saasay ahayd wanaag ay guulo ku soo dhamaaday iyada oo loo diyaar garooba in ciidanka markay yimaadaan ay shaqo hore ka geli karaan oo ay qalab ay ku shaqeeyaan ay helaan ayaa madaxda qaranka waxay diyaarisay ciidankaas hubka ay ku shaqeyn lahaayeen tababarka inta u socda hubkooda loo diyaariyay waa u yaallaa
markay yimaadaan hubkoodaas isticmaali doonaan ay qaadan doonaan meeshii degi lahayna waa loo diyaariyey waxaa hadda imaan doona hadduu ilaah yidhaaho dhowaan dafcaddan iyo dafcaddii ka horraysay gaadiidkii iyo isgaadhsiintii iyo qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen kaasoo ay bixinaysa dowladda talyaaniga dhexuu ku soo jiraa waa imaana gaadiidkaas ciidankaasaan loogu talagalay in ku shaqeeyaan waa 8 dafcadood ay ahaayeen qaybo ka mid ahaa qalabkaas lagu qalabayna hadda oo waa qalabkii ugu horreeyey oo ayaga loo keeno gaadiid ah waa u imaan doonaa oo soo socdaan dhowaan adiga bisha soo socota gudaheeda waa imaanaya insha allah maalmaheeda u horreysay baldan ay yimaadeen alaabtaas safarkeenna saas u ahay ciidankaasna tababar fiican ay soo qaateen ay imaanayaan British hadda aan sheegnay aniga oo ka faa'iidaysanaa marka fursaddan waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay ciidamada ammaanka si fiican ula shaqeeyaan iyo wanaag sidii ay hore noola shaqeyn jireen iyo si ka sarreyso xasiloonidan iyo nabadgelyadan la helayna ilaahay baa mahad laho na siiyey balse isku xirnaanta shacbiga iyo ciidamada amniga ayay ku timid inta aan laga sii siyaadana waan rajaynaynaa aniga iyo inta aan madaxda u ahaynay waxaan ballan qaadaynaa anoo magacooda ku hadlaa inaan shacbiga Soomaaliyeed sida ugu dhow ugu naxariis badan ugu dhimirsan inaan ula shaqeyn doono ugu dhawaanayno iskaashi fiican iyo wada shaqeyn fiican iyo korqo badan aan la yeelan doono ayaga ayaa maartay waxaan nahay shaqaale ayagu shaqeeyanahay sida ay noo howlgeliyaan waxaa ku fududaanayso degdegsiyada lagu gaarayo guusha qofka hantida qofka uu leeyahay haddii uu isaga si wanaagsan u isticmaalana sharaftiisa iyo quruxdiisa iyo caafimaadkiisa iyo wanaaggiisa iyo tacliintiisa ku kordhayo haddii uu iska layaco iska firfirqiyana ma layaco noqona qofkaas shacbiga Soomaaliyeed waxaan nahay raasmaalkoodii aan nahay haddana ciidamada amniga iyo ciidamada qalabka dhamaantood in ayagana isticmaalaan ay wanaag nagu isticmaalaan waa ka rajaynaynaa annagana waxaan diyaar u nahay tilmaamaha iyo baahiyaha iyo cabashooyinka meelaha ay ka jiraan inaan daboolno nabadgelyo inaan u taagnaano ayagana waxaan ka rajaynaynaa sidaas isla lamid ah sida guulaha lagu gaariyo xasiloonidan ay timid ay sabab u ahaaday ayaga dadaal ay sameeyeen oo aaminaadda ay is-aamineen hay-adaha amniga iyo shacbigooda iskaashiga ay sameeyeen waxay keentay nabadgelyada maanta aan haysano ilaa idinka ay ka sii siyaadaan rajaynayna taasna waxay ku timid tilmaamaha madaxda qaranka ayagana waxaan leenahay waxaan sheegaynaa waxaan qiraynaa inaan ku shaqayn doono marka tilmaamahooda iyo awaamiirtooda ciidamadana waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar ciidan walba iyo tababar walba soo qaateen ilaahay idinkii waxaan noqon doonaa kuwa xafido oo isku haayo oo aan ciidankaas kala furin si aysan u dhimin aqoontii la soo baray ciidamada. Assalaamu calaykum.